fadhiya isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa hor imid wasiirka wasaaradda xiriirka iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Dr. Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi Suufi wasiirka iyo mas'uuliyiintaasi kale ee ka tirsan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland oo hor imid golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa halkaasii laga dhageystay waxyaabaha ay soo kordhisay wasaaraddu qalabkaasi waa system ama waa software loogu talagalay in kor loogu qaado dakhliga ay tahay inay dowladda ka soo gasho suuqa isgaarsiinta isla markaana lagula socdo adeegyada ay qabtaan shirkadaha isgaarsiintu iyadoo aan la faragelinayn xogta gaarka ee macaamilku leeyahay qaab waafaqsan xeerka isgaarsiinta Soomaaliland qodobkiisa saddexaad faqradiisa afar iyo tobnaad oo u ogolaanaya wasaaradda isgaarsiintu inay kaydin karto isla markaana ay xafidi karto xogta isgaarsiineed ee laamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay qaab aan uga hor imanayn qodobka soddonaad ee dastuurka. Ujeeddada nidaamkan muxuu yahay? Ujeeddada nidaamkan laga leeyahay waxa weeye in kor loo qaado ururinta cashuurta ku waajibtay dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee ka diiwaangashan waddanka, iyadoo la helayo cashuurta saxda ah ee ku waajibtay shirkadaha iyo waxa weeye kirooyinka kale ee uu sheegay xeerka isgaarsiintu. Sidoo kale waxaa ku jira xeerka dakhli guud ee cashuuraha Soomaalilanta, cashuura si gaar ah ugu waajibay isgaarsiinta oo uu sheegayo qodobka 120 iyo 148. Marka taa anaga ka caawinayna wasaaradda maaliyaddu inay hesho xog ay ku cashuuri karto shirkadaha isgaarsiinta ayuu qalabkani qayb ka mid ah uu maaragtay naga caawinaya. Cashuurta imika laga qaado shirkaduhu kuma fadhido xog saxa ama dakhli saxa oo la hayo, waxay ku fadhidaa waxa weeye kolba inta ay soo gudbiyaan shirkaduhu. Ma jirto qaab lagu hubin karo waxa la yidhaha declarationka telecom declaration revenue ay soo gudbiyaan shirkaduhu. Marka qalabkan ama systemkan wax naga caawinaya wasaarad ahaan, maadaama aan nahay hay-addii xeerarka waddanka ay awoodda u siiyeen in ay hubiyaan isla markaana kor u qaadaan dakhliga. Siduu shaqaynayaa marka nidaamkan? Qaab buu shaqaynayaa. Barnaamijkan waxa uu ka helayaa shirkadaha isgaarsiinta file la yidhaa CDR, Call Data Register, oo ah xog uu dhalinayo, xog ay dhalinayaan sistemyada ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiintu. Xogtaa oo imikaba ay u isticmaalaan shirkadaha isgaarsiintu socodsiinta ganacsigooda, sida tusaale ahaan inay diyaariyaan biilasha macaamiisha. Gabagabadii, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ka tirsan wasaaraddaasi ee ku helinayay kulankaasi. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.